بسم الله السلام عليكم حفر حدي أنا أنتين أشوف مقالة مدحتي سوماليا مقديشو أنا كربت أجن هاي دكتور علي سلطان علي يردوا بس علي اسمه وطها مركي وصو قلي اسبورتي إن أنا أدو داير كان عياري دجموين كان مقدشو ميت كم مدح مر تشب سان مالينية قبل كبنادر مركي دمنا وصفتي هيرك الله يقانا سيري هذا مقدشو سيتي أما الله يقينا دولة هوسة علي عثمان وحو هالكاسي وذي خبرة ديسي iyo aqoontiisi ilaahay heer qaran inuu gaaray oo metelo magaca Soomaaliyeed ee kubada kaleega Dr. Ali Usmaan Ali wuxuu aha aqoonyahan ka soo baxay jaamacadda dhaqaalaha waxaana markaa ku tala galay inuu dhaqaale uga baahneyn sportska laakiin xirfadiisa iyo waxbarashadiisa inuu uga faa'iideeyo dhalinyarada Soomaaliyeed oo markaa gacanta ku hayay wuxuu noqday tababaraha gabdhaha kubada kaleega ee dawladda hoose sidii aad arkayseena wuxuu ahaa falxado macallinkeedii kubada kaleega ee heerka ee koobad Ali Usmaan wuxuu noqday tababaraha qaranka Soomaaliyeed ee wiilasha kubada kaleega 1983 ciyaarihii All Arab Games Ali Usmaan Ali wuxuu noqday tababaraha gabdhaha qaranka Soomaaliyeed waxa aan nasiib u yeeshay inuu noqdo tababarahayga marka aad yartahay aad soo baxaysid noloshaada qof kasta waxaad kaga xasuusataa wuxuu ahaa macallinkaygii wuxuu iga dhigay kaptanka wuxuu ahaa macallin xaq soo raac ciyaartoydiisa Ali Usmaan waxaan markasta ku xasuustaa sidii uu ugu xaq soo raayay gabdhihii markaa jeelkayga ahaa Ali Usmaan ma uu sii gabin ciyaartii maadaama waddankeenu uu isbedelay markii uu tagay North America gaar ahaan waddanka Mareykanka magaalada Atlanta Georgia wuxuu isku dayay intii tamartiisa inuu halkaa ka sameeyo tiimam ka qayb gala oo u gaara state-ka la yiraahdo Atlanta magaalada xilka Georgia kana qayb gara ciyaaraha North America waxaan maanta ku faraxsanahay inaan ku soo dhaweeyo macallinkaygii saaxiibkay aqoonyahanka Soomaaliyeed magac iyo sharafna ku leh waddanka Soomaaliyeed inaan ku soo dhaweeyo mikrofoonka Dr. Ali Usmaan Ali.